gudoomiyaha hay-adda xuquul-insaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland garya Ganguuleed Axmed Dafac ayaa ka hadlay dacwad wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax guri barwaaqo uu ka gudbiyey telefishinada Saabiya Star, isagoo ku eedeeyey inay baahiyeen war uu bixiyey Koreel Caare oo ah hogaamiyaha jabhada ka soo horjeeda Soomaaliland. Wasiir Cabdiraxmaan guri barwaaqo ayaa qoraalka dacwadiisa u gudbiyey xafiiska xeeraalinta. Haddaba gudoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee xuquul-insaanka Soomaaliland garya Ganguuleed Axmed Dafac ayaa arrinta ku tilmaamay ayaan daro iyo tallaabooyin la doonayo in lagu cabburiyo warbaahinta madaxa bannaan. Runtii go-aanka ama waraaqda uu soo saaray wasiirka warfaafinta Soomaaliland u qoray xeraaliyaha guud ee ka qoray Saab TV iyo Star TV, waxaan u aragnaa annagu inay tahay runtii hadsadaad iyo cagajuglin iyo cabburin lagu hayo warbaahinta xorta. Waayo hadalka markaad akhrida wasiirka waxaa kaaga muuqato ka cad in wasiirku ku cadhaysan yahay shaqadoodii rasmiga ahayd ee xaq ahayd ay qabsadeen TV-yadaasi oo ah inay war dhacay iyo cid hadashay madow soo gudbiyaan. Been baa sheegteenna lama leh, wax kala tibiseenna lama leh, laakiin cid gaaroo cayiman oo dowladdu ku faraxsanayn waxay sheegayso ayay leeyihiin maxaad usoo tibiseen. Dhibaatada saxaafadda meel walba adduunka guudkiisa haystaan jirtaan waxa weeye dadyoogu si kastay isu neceb yihiin, si kastay u xun yihiin ama u wanaagsan yihiin, waxay ku qasban yihiin wararka dhaca inay sheegaan. Adduunka Al-Shabaab baa wax sheegaysa oo mad laynaysa wax suuqaysa, way ku qasban yihiin TV-du inay sheegaan. ISIS iyo Al-Qaacida dad laynaysa adduunku inay sheego waxa. CNN way ku qasban tahay waxa Bukir Baqdaadi kasoo saaro Mareykanka, iyadoo Mareykankii neceb yahay dowladda Mareykanka ay neceb tahay. Marka warbaahintu waxay joogaan meel kulul oo adag oo ah in dadyoogu si kastay isu neceb yihiin, si kastoo colaad iyo dagaal u dhexeeya ay ku qasban yihiin wararka sheega. Marka in la yiraahdo cid gaara maaha inay warantaan oo cidda Soomaaliland bay diidantahay ama waanu necebnay ama way xun tahay ama way qaldan tahay, de maaha warbaahinta cadaalad bay ku noqonaysa. Warbaahinta waxa dowladda Soomaaliland farxad keliya ma sheegtee wixii war ee dhaca ayay sheegtay. Marka runtii waraaqaasi waa waraaq cabburina, waxaan ku codsan lahay wasiirka maat warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ixtiraam naga mudan in waraaqdiisa la noqdo oo kana daayo falalka wara. Maaha go-aankii horeeye caynkaas oo kale qallafsan ee wasaaradda warfaafinta ka soo baxa ee warbaahinta loo sheego. Warbaahintu waa xor, xorriyadda macnaheeduna waxa weeye waa inay warbaahinta ka baxdaa wax dowladda ka cadhaysiiyey. Wasiirka warfaafinta Soomaaliland ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay wasiirkii ugu liita ee soo mara wasaaraddaasi, isla markaana lumiyey wada shaqayntii iyo isfahamkii ka dhexeeyey warbaahinta madaxa bannaan iyo xukuumadda. Sidoo kale warkan uu wasiirku ku eedeeyey telefishinada Saab iyo Star ayaa ka baxay oo laga sii daayay dhammaan qaar ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee ka hawlgala Soomaaliland. Kaysa Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.